waxaa la socotaa horyaalka kabasho sameynayay tan iyo 2014-kii. Labadii sano ama saddexdii sano u dambeysay horyaalka waxaa la arkayay garoonka oo faaruq ah. Khibradaada dhinaca ciyaaraha markaa qiimeyso iyo markaa la sheekeyso dadka gudaha, maxay tahay daawasho la'aanta horyaalka Soomaaliya? Arrintaasi ma garan karo waxyaabaha sababi kara, laakiin waxaa muddaa in xoogaa xiisihii xataa uu dhumay, ma aqaana. Laguniba markay daawashada timaado waxaa ka daawasho badan ciyaaraha degmooyinka oo kale markii la qabtay, ama kuwa gobolada ama statiska. Garoonka aad u buuxay horyaalka sanadahan dambe waa uu liitay, inkastoo ayaga weliba la sameeyey in la daawan karo, guryaha laga daawan karo, oo taasi ay iigu ku eedeenaya inay saameyn ku yeelatay xataa telefishinada haddii la mamnuucay. Weli waxaa muddaa in garoonka uu firaaqi yahay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in baaritaan lagu sameeyo, dadka la wareysto, shacabka, haddii garoonka caqabada ay ka jiraan. Horyaalka waddanka Ingiriiska oo meesha hadda aad joogto London oo kale, ciyaarihii life way wadayihiin, oo markii loo eego baraha bulshada oo kale iyo TV-yada, dadka inay guryahooda joogaan, sidaas oo ay tahay, haddana garoomadii way camiran yihiin. Su-aashaas weydiinta madan waxay tahay, sidee lagu bixi karaa daawasho la'aanta horyaalka Soomaaliya mustaqbalka dhow? Nin horta xilligeennii anigaan soo koray horyaalka xiise gaar ulaha koris lagu ciyaari jiray marna stadium Muqdisho, garoomada aada loo bixin jiray iyadoo lacag lagu galayo. Waxaan xasuustaa General Daud Final Elmani Banaadir Stadium Muqdisho lagu ciyaaray oo lacag lagu galayo, meel la kala istaaga la weysnaa garoonka xataa oo dad ka buuxsamay. Kuni sidoo kale aada dadka Soomaalidu dhalinyarada weliba u jeclaayeen footballka. Laakiin hadda sanadihii hore xataa way fiicnaayeen, kunis waa la buuxin jiray weliba ciyaaraha waaweyn, ciyaaraha adag oo kale sida Banaadir iyo Jeenyi iyo markay ciyaarayeen Elman iyo dekadaha, iyo aada loo buuxin jiray big gamiska, inkastoo ciyaaraha yarkaa weligood baa iska ahayd inaan garoonka dad badan ku imaan. Laakiin maalmahan dambe haddii isbedelo ay jiraan oo garoonka ah, oo mas-uuliyiinta xiriirka ay sameeyeen amaba maamulka ay sameeyeen, waxyaabahaas ma garan karo. Ani hadda wadda kama jooga, laakiin waxay u baahan tahay ciyaar daawadayaal la'aan ah, ciyaartoyda xataa way ka niyijabayaan. Soo qaabkii taageerayaasha lagu heli lahaa waxay u baahan tahay, wax la iska weydiiyey u baahan tahay.